House Sheikh Mohammed, having been elected as a member of the Senate, do swear in the name of the Almighty God that I will bear true faith and allegiance to the people and the Republic of Kenya, that I will obey, respect, uphold, preserve, protect, and... I, Fatuma Abdi Jehu, having been elected as a member of the National Assembly, do swear in the name of the Almighty God that I will bear true faith and allegiance to the people and the Republic of Kenya, that I will obey, respect, uphold, preserve, protect, defend this Constitution of the Republic of Kenya, and that I will faithfully and conscientiously discharge the duties of Member of Parliament. So help me God. Adan Kainawa Elie, having been elected a member of the National Assembly, do swear in the name of the Almighty God that I will bear true faith and allegiance to the people in the Republic of Kenya, that I will obey, respect, uphold, preserve, protect, and defend this Constitution of the Republic of Kenya, and that I will faithfully and conscientiously discharge the duties of a Member of Parliament. So help me God. I, Adan Daoud Mohammed, having been elected a member of the National Assembly, do solemnly affirm that I will bear true faith and allegiance to the people and the Republic of Kenya, that I will obey, respect, uphold, preserve, protect, and defend this Constitution of the Republic of Kenya, that I will faithfully and conscientiously discharge the duties of a Member of Parliament. I, Ibrahim Abdi Saneh, having been elected a member of the National Assembly, do swear in the name of the Almighty God that I will bear the true faith and allegiance to the people and the Republic of Kenya, that I will obey, respect, uphold, preserve, protect, and defend this Constitution of the Republic of Kenya, and that I will faithfully and conscientiously discharge the duties of a Member of Parliament. So help me God. I, Ado Mohammed Aden, having been elected a member of the National Assembly, do swear in the name of the Almighty God that I will bear true faith and allegiance to the people and the Republic of Kenya, that I will obey, respect, uphold, preserve, protect, and defend this Constitution of the Republic of Kenya, and that I will faithfully and conscientiously discharge the duties of a Member of Parliament. So help me God. I, Hussein Abdi Barre, having been elected a member of the National Assembly, do swear in the name of the Almighty God that I will bear true faith and allegiance to the people and the Republic of Kenya, that I will obey, respect, uphold, preserve, protect, and defend this Constitution of the Republic of Kenya, and that I will faithfully and conscientiously discharge the duties of a Member of Parliament. So help me God. Thank you. I, Yusuf Mohammed Farah, having been elected a member of the National Assembly, do swear in the name of the Almighty God that I will bear true faith and allegiance to the people and the Republic of Kenya, that I will obey, respect, uphold, preserve, protect, and defend this Constitution of the Republic of Kenya, and that I will faithfully and conscientiously discharge the duties of a Member of Parliament. So help me God. Anigoo Abbas Sheikh Mohammed, Senator kaliga soo doortay wajir, maan maxay faraxdayahay in maartay nala dhaari oo barmaankii haga sanadkii kii National Assembly-ga labada dhaari maanta marka waxaan filaynaa aniga waan dooranay isbigaagayni nin la Kingi Joseph Kingi oo ahaan jiray governorka Kilifi ba sanadka loo doortay marka tii awgeed had waan dhameynay marka Ilaahay baa mahad kale mid kale waxaan leeyahay waxaan u maan leeyahay wajir aad iyo aad baan ugu mahadcelin lahayaa fursada ay siiyeen sidaan shalay ban loo qaadinay anigu codkooda matalaya anigu ayaga matalaya inaan waaqa maartii si maartii aan ay xin lahayn oon maartii aan qof iyo soo doortay qof kale aan kala ahaynin
إن أنا بارت أشغتجو ووحي حقه الله أسود إن شاء الله. مرجع عليه ولا ليال أدي أد بق ما سنتين أنا كدان هاي عباس وأنت ذا لايا وأنا ولا شغينا هنا ما أحد محسن كده ما أحد كلو ره وشير كل الناس وكانوا قفنا ركيو كده لون ولا شغينا بباشر ونقصنا هاي أوار باشرة إلى بمبرينا إن شاء الله أوري أي إنسان لو هرتق له هاي وحقه قبلنا تدوينها بان قد قلنا إن شاء الله مرك أذساني مر الله مركي أرمين وقت رمضان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. magaciiga waa faaduma abdijeexo ee xilibaanka laga soo doortay wajeer women rep maanta reer wajeer waxaan rabaa halkan inaan ka salaamo meel walba ay joogan anagu oo la dhaari baarlamaanka kenya oo joogna waxaan leeyahay reer wajeer maanta la dhaari waxaan u sheegayaa mar dhab insha Allah inaan shaqo u bilaabi doona mashruuciyashi iballan ballamihi aan soo qaadnay inaan insha Allah mar dhaw aan gudgali doona marka reer wajeer وإن سلام يا برلمانك إن جسوا سلام يا غير الله ينسيه والسلام عليكم السلام عليكم مرعي وحسين عبد بره ومدناه لجسوا دورتي بر تربج كونستيتونسي ما أنت وحينو هاد مالي وين برلمانك ما أنت وما أنت سر رسمي أنا ولق أقبلي جوري عن تلك شرع إيس لغديك وما أنت نلداري haddana waxa ku xigi doonta dhaarashadeena ka bacdi waxa ku xigi doonta inaan doorano anaga baarlamaanka iyo senate kaba dadka speakerka dadka arrimaha waday baarlamaanka waa maqashan in Amazon Gingi ninkii gabanay hore kaliif ahaan jiray laga doortay iyo ninki kale ku xigeenkiintii oo xisbiga UDA laga wada doortay ama Kenya Kwanza coalition laga doortay senate haddana aan dooran rabna dadka kale speakerka noqon doono baarlamaanka ayaan noqon doonaan laba dhinac aan noqon doonaa waxaan qaybaynaa inay dhinacayna reyn doonto ayaan qaybi doonaa waxaan hadda mahad u celinaa dadka reer wajeer iyo dadka reer tarbaj gaar ahaan oo isoo doorteen fursadaan aan halka ugu qayb qaata sidii loo wada iyo arrimaha dalka loo hoggaamiyo si aan ugu qayb qaato ayaga wakiil ugu noqdo soo waxaan mahad ayaan u celinaa ilaahana mahad leh waxay naga qaybayaan inaan u khidmeyn doono reer wajeer guud iyo raxasan reeter baje iyo gobolka dhamaantood assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh bismillaahir rahmaan rahiim aniga oo magacayahay dilira ibraahim abdusanay xildhibaanka laga soo doortay waqooyiga wajeer maanta ayaan ugu dhaaray xilka ayaan u soo dabaaldegayna waqtigii hal sano aan soo dhaafnay doorasho kadib waa taqaanin waxa kale oo rasmiga ah lagu noqonayay dastuurka kenya in xildhibaanta waa dhaarta tii maanta ayay dhacday waxaan mahad u celinayaa bulshada waqooyiga wajeer iyo wajeer dhamaanteed aad iyo aad khair allah u siiyo dadaalku waa mid aan iskulu jirnay kaligaa ma soo dhalinin guusha reer wajeer ayaa iska leh hadda ayay bilaabatay meesha ay hoos ugu adkeed waa xilki oo la guto shaqadii aan sheegayna waqtigii aan soconay oo kura codsanayna ballamo baadan baan qaadnay waqtigii fulisti ay bilaabinaysa ayaan joogaa waxaan leeyahay dadka wajeer khaasatan waqooyiga wajeer ina wax allahay wixiin aan ku kalaabnay aan ka tashanay la deji doono insha allah wixii beri ka bilaawda aan bilaabo doono hoosha waxaa ka mid ah howlaha iskuulaadka dadkii bulshadu waa sabool waxay ku noolaayeen abaar baa la tagtay caruurta iskuulka lama bixi karaan waxaan ka ballan qaaday inaan aad iyo aad dadaal aan ku geysi doono lacagaha laga rabo iskuulaadka secondary-ga wajeer insha allah wajeer north ina education-ku waxaan kala qabta iyo inta kale aan hore u sheegay muddo boqol bari kadib waxaan jeclahay inaan ku soo noqdo waqooyiga wajeer aan la fadhiisto bulshada aan wada tashano wax allah wixii mudnaanta ay siinayeen iyo wax kale aan kala saarno waano hadda i howlqabad insha allah asalaamu calaykum